السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أرضي كسو دباد ميلو البو جوكتان هالكا هو دادا جنال أوفيشيال أدو بارتين وحبرشدين ولي واحد ينوسو عدو عشر كيني سوسولي جيغا غارهان يونت كي سلابات تو بيجي سافرات إن شاء الله تعالى ما أنتو عن كادو دونا ديبيانس and social control كان كادو دونا هدو إلهي رياض إن شاء الله تعالى هدي أتاي قف كل سب جنرال كام فضلاً سبسكرايب صار سو كله تبغى دا جنرال أوفيشيال بعد كل دون تاوح برش كل دون مدوين كل دون هدو إلى هير إن شاء الله كسر دوا دا جنرال أوفيشيال مرة بعد عدو بكينا ما أنتو حواه لدون وحيال هير هذا ديفيانس وحال الله مركان لا حشيد أو كله تمر كي يجرت برش ده حد هذا يو سوشيال كنترول يو برش ده سد لو كنترول إن ده سان كذا دون هدو إلى هير إن شاء الله تعالى لا حشيد وحيال قرارات كل سميو عدالة درد يوحي على سواء هذا الدونة يو النظام يدا انت سواء هذا الدونة هدو إلهي رياضة جابتر كان هدي ودامادو هدي ودامادو جابتر كان أردي كستو حالة غربا انو جيد كينو ويا وبرنونو انو فهمي كارو امو كالسار كارو حيال يرياضو كونفيمت يوسو كاليتو بيديانس مر كونفيمتو حالها وحوالبو او وافقسن شرعيقا وبيديانس انو حالها ان قفكاسيتو عدائي شرعيقا سوغاليتو سوشيال كنترول كا وحاجر تمركان دتكا الى هي اس كنترولان مركز كنترول كا سيتي اما مرك قرشر وقونايو اسكو كنترولان ام ان اسكو كنترولان قاب شرعي وافق سن صدرت انفورمال يو فورمال فورم مركو حاله دها هدي كنترول سوشيال كنترول سي رسمي اه ودتكا سي وقونايو وافق سن شرعي انفورمال مركو حاله قاب رسمي هين ان دتكي اسكو كنترولان marka marku waxa dhahay kar dadka bulshada ama ee dhaqamada waxyaalo qofka soo ka xishoon ama ka cabsana inuu isku kontrolo sharci kama waxaana markaas dhaqankii iyo bulshadii iyo waxyaalaha markaas jiro ka cabsada waa informal social control markaas hadii laakiin uu ka cabsanaayo xabsi ama lagu gelo ama lagu ganaa ama saa lagu yeelo ka cabsana waa form of control si rasmi ah okay soo galayto hadu dambo inuu kala fahmi kara ama uu shay kara to law and society sharci iyo bulsho سواء كلا تدو دم قف كان إنه كلا شيء كرام وكلا سوء كرام وكلا فهم كلا تو ديفيانس يكرام محل ده وكرام أنا قانا ودمبي دمبي إذا كلا دوني لقى له دوني لقى له يو سواء كلا تو لا حشرة عدل على دارة مركز مش إيه كجرتو إنه حدو دم روحه وكلا فهم كرام سوشيال كنترول ولا محي مركان most of us دمانتين أنت بدن كونفورم وحن وافق سنهني or accept أم أنا أقبل سنهني دنم وحيا لا عادية أم عادية ده إيه مركز إيه كجرو ميش أنجوجنو أما أم كنا نهني ديجانك عفدها نقطة أم جورها نقطة ميل على الميش أنجوجتيد سير لو ضغ ما إنا توافق سنتاي أم ترالي أكتاي and values يقيم كام قيمة هم مركزي تشي جسي تحجاجو وكل هاي our respective society بلشدينا عن عن شرفنو عن قيمينو عن قدرنو تصالح وقال تو ريسبكت مركي ان كان لينو فور اكزامبل وحا كميدا وي ريسبكت الناس دغود وقالتو واقدرنا وحشمينا مان ويميل غير هذا ان في يوروب تي ميلا كانتو كانتو قفك مركي انتو شقينا عادي ويه ولا قدرنا لكن مره واحد من زدتك مربان والدك عيالك والدك مربان ولا تيا سو كانتو ولا ضياع سو كانتو معناها وعلي ميلا دغوش نقول وحناني هالجيو لكن مركي لجوج سومالي ساس ماها زين أغناي تغشين قوركو دي واسدي والد كاي قو كاليتو على حشمينا سو كاليتو هدي والد كاي قويا حتى قدو قو سو كاليتو على حشمينا ان حقو حاب لغي عبابو ان قفك هنتي سو كليا لله ربو او لغي دور بداي منو هدر لنتو مرقار حتى يدعي كرتو قف مركو لنتو قفك دلاح حتى للي دم بلو مهستو ان انا دمينتي مدام ابي ويهواع في اسكلاف قف كلا له أبوه ما سنتهاي نيو أذى كان قابم كدلا بره هذه نازاس درت يدوي فوزيس أول مرة تانا لا هذا بقول وصل عادي أكتر سنتامس أسك إكسكيوسف إكسكيوت سنتامس وحاليا إكسكيوسين عم بيحنو هذه العلا قف وح قلت عنك قلنا أنا عن إيران نقو سو قال يتو هذه أكترتو مرة قال قف مرة قال ربنا وحقا سنو قال إنا بيحنا هذه أكترتو فأور وان قلون وح قلت ديان سمين إيران نقنا لهنا هذه أكترتو كندولا ما ناس سو قال يتو مرة قال وحقا هذه أكترتو taasiida oo kale tabarruuq oo kale xilliga jir dadkeena la qaybsan oo u tagno kondol barko waxa la raa waa taasi maana san waxa la baro baro deeq
barordiqa kan dowlad maana soo kal barordiq taasi oo kala deeyta dadku waxa laga yaabaa in la qaybsana u tagno aan dhahno hal caabiyo sidoo kale qaaraan aan bixin alaya ama iska soo urun xaafad ahaan ama sayd on tamaan noqoto bahasha wadaag bahan noqoto si un in aan ku ururin taasiya sayd dadkaas aan la qaybsano social control guides us to do such things social control marka waxaan siinayaan waxyaalahaas fiican inaan sameyno aynu u hagaaya markaan social control is the force and process social control marka waa mid waxnu u xoojina hanaan gelinay taaso encourage inu dhiirigelinay as anaga to conform wax waafaqsan dhammaan caadada iyo values qiimo of the society bulshada si taxaguda ay ka jiraan ama ay ka joogan shay as qiimisa in aan sameeyne marka social control ka inu dhiirigelinayaan laakiin waxun oo ma qasbayaan waxun oo mid hagaajinayaan laakiin waxaan waagaajinaa inuu kaliya bulshada wax la wadaago bulshada wax la qabsado wax wanaagsan bulshada inay dadka ay kala dhaxayaan sameena bulshada inay isku tiirsanaan iyo sidoo kale to saawin sidoo kale to meena isheshmeen iyo waxyaasiiti ay la tusaan social control ka social control has three levels social control marka waxa leedahay saddex qaybood saddexda qaybood marka waxa kamid ah waxyaalaha yiraahdo self control marka dumarka waxay tahay waxyaalaha la sameynay aan u jeedno marka qaar waxa dhici karto ayadoo wax governor ah ama authority dad ah ama madaxda wax la mid ah aysan soo fargeysin anaga la isxakameyn ayaga ba aysan gaarin sadarta marka aan isxakameyntaasi waxay u kala baxayaan saddex qaybood waa self control in adiga iska isxakameysa ama nafsadaada xakameysa is reverse to our self concept waxa marka nuntu tahay nafsadeena concept-ina aan ka haysano ama afkaar oo taasoo anaga isxakameyneyn in other word si kale marka u fiirino we don't act uma dhaqmeyna against our norms wax oo lid ku ah dhaqamadeena ama caadadeena ama caadooyinkeena oo markaas ay tilid ku ah ma sameyneyno because it doesn't come to our mind marka ma ahan wax niideen ay ku soo dhacay sameynana galeysa ma ahan sida dadka markan waxa kimaa tusaale oo kale marka qaar dadka qaarkood waxa laga yaabaa sida in meelaha xun ay ku dhacayaan waxa taanka oo kaleeto ama walxaqar oo waxa jirto qofka nidiisa baysan ku soo dhaceynin in uu sameeyo dadka qaarna macnaha bulshada ay ka xakameynayaan jir bulshahan oo cabsanaya laakiin inta badan wax maskaxdeen ay ku soo dhacayso ma aha tusaale hadii aan ka soo qaadano qof ku xiran diinta islaamka si toos ah iimaankiisana daciif ahayn ma ku soo dhacay meel kaniisad inuu aado oo booqdo maya waxa xakameynayo nafsi marraba kuma soo dhacayso inuu meesha si tiyaado salaamayn ah inuu qamri cabo qofka islaamka ah iimaankiisa daciifna ahayn iimaankiisu adag yahay ma ku soo dhacay inuu qamri cabo waa may waa may marnaba sidoo kaleeto qof salaadiisu ku xiran waqtiga uu ku tugto salaado salaadaasi waqtigeeda uu ku tugto ma ku soo dhacay in salaadaasi uu ka tago maanta ama uu laayaco waa may xaqiiqatan sidaa darteed markaa informal control qaaban rasmi ahayn in qofka markaan uu isku kontroolo sometimes due to fear markaan cabsaasayti waxaa laga yaabaa kontrolkaas waxaa laga cabsin oo kan tusaale oo kale ama or shame ama aba ila taa waxas tusaale oo kale waxaa kamid ah dimbi qaar waxaa jiro oo loogu talagalay governing ama se ahayn waxyaali ilaad authority dadka ah inay kugu filiyaan la rabo oo ayaga haddii aad sameysay xataa waxba aysan ku dhihin inaad jirto example oo kale zinidi oo kaleeto waa sida caadi ah wixii sharciga diinta waafaqsan tahay lagu qaado hadda zinaysato laakiin saas ay tahay haddii aad gashay haddaadan gelinba cid wax ku dhahaysa malan adii ilaahay gaagale mooyaane ayadoo saas ay tahay haddana waxaa jirto dadka qaar inay la cabsanayaan sharaftooda fiya waa markaas oo shame ama ceebeeba la tahay qofkii first one uusan sameynin laakiin qofkii oo baraatig badan uu sameeyey adaptation uu noqday qofkaasi tu kuma jiro laakiin qofka nadiifka ah waxay la marka koowaad ama intuusan sameyna waxyaalahaasi tu oo kaleeto haddii lala imaado cabsi muxuu la cabsanaa markaan ma ciqaabtaani waxaasa ama cabsi allah maya wuxuu la cabsanaa ogeli ama warqada amee lagu yaaba sharaftaada amee lagu ciyaaraa wax noocaas ugu cabsana we restrict our selves ruuxaas markaan waxaa xakameeyey oo celiyey nafsadiisa
for an unacceptable behavior dabeecada qaran la qaadan karin. This is the term informal control. Taasi marka waxa lagu magacaabo qaaban rasmi ah inaad isku kontrolashid. Social control has three levels. waxaan ku gudbinaa social control key saddexdi level aan ku gudbi jirnaa. Formal social control mid rasmi ah marka. Formal rules marka waxaa ka mid ah kuwa tooska ah ee rasmiga ah suggest laws shuruudo ay jiraan sharciye ay jiraan haddii aad gashid lagu qaadaa ka mid ah restrictions quasi marka waxaan xakameeyay waxay tahay sharciga haddii from violating aad markaasi aad ku sameysid wax violent ku ah ama lid ku am shaqaaqo ku ah taasoo ay tahay markaan unacceptable norms wax aan la qaadan karin caadi ahaan ama dhaqan ahaan haddii ay tahay for example we don't steal or kill people ana dadna dilin waxna aadan xayn waa wax marka asiti ana sameyn karin hadii aan sameynana shaqaaqa sameysan dhibaato aan sameysan ay tahay violation ay ku tahay unacceptable norms in ay tahay in dadka la dilo marka dadka qaar waxa laga yaabaa in dhaqankooda ay tahay stilka ina wax hadaan jabsi bay sameeyaan ama wax lamid ah sadarid marka this may be because of fear of the law hadii markaas meeshii ay jirto sharci sharciyas marka wuxuu noqonaa mid qofku u la cabsado ina wax hado ama wax u dil dadka sadarid marka dadtan sida caadada Soomaali dilku wuxuu ku noqday mid iska normal ah mar walba uu dhaco sadarid hadii waxaan normal ay yihiin mar walba ay dhacaan بينس مارك ميشا سدح شيء كم غن سدح شيء ما غن سدح شيء ما غن مارك وحكمي ده جست أسأل كمي ده عدالة عدالة دي اللي هلو وحاطانا مجرو دلنا مجرو فيها عبسينا ميشا إجرتو والله يا عبسنا هاي الشرع يكدم بي أم وحن قفك هدي وقلو وح وقبسنا وقجي هاي وكعبسنا على جا عبسي ما هن سو قلتو قف كان سحكمين إنه دينيا اسكو حكمين ما بين ادين كو حسكو حكمين او كليا هذه وحان او سمي وحو كدنبي قف كو وحو كو ديرنا انه وحان او سميو ان دد ديلو ام وحو ربو او سميو انه قوري اما توري ام وحو سو قاطو ام قف جابتيس وحو كحضو او كو دير قلنا وحي تاي هذه وحان او سميو اد وحك قايس اني سنجري وقضى بقلبات فيا عبسين جرتو روحاس وحو كعبسن هلو دنبي كو دعاين او اوغي هي او لو او لدجي ان ميش ايالان قضى بكسدحاد وا ايكويت سنان equity and justice and fear دي سدح داس الهلو security الهلا مركز كان دنبين أمني ونغلانشن والهلا مركز لكن ديس انت سجرين وحبا من جردون مركز حتو يدس كده في دلكي يحتو يدي ويسمنانا مركز وأول حاجة كينا يا مركا إن دلك كوبا تسومالي وحيا لا ساكي مدا وحلو بها يا سدح دان قيبوت جستاس فيها أن إكوتي إن لهيرو ميلو هولبو oo dadka Soomaaliyeed ay joogan waa inay ka helaan si loo helo markaan xasiloonida. Okay, convenient and obedience. Wa waafaqsanaan ya daa'id. As discussed above, sida hore ku soo sheegnay waafaqnaanta iyo daa'ida, self control, informal, informal social control are mechanism. Saddexdan oo hadda aan ka soo sheekeynayna waxa farsamooyinkaasi tii ayga markaa waxa uu ah mechanism ay waafaqayga farsamo ah that help us kaasoo nu caawinay to behave according to the norms si aan markaan inta aan u yeelano ayadoo la fiirinayo markaan caadadii iyo values dhaqankii ama qiyamkii ama qiimaha qof walba soo yaqaan afa society ee bulshada xaqiiqda ay ku leedahay sheedaas ay tii markaa la sameeynaayo in wax wax walba wax sharci waafaqsan iyo wax sharci dadkii cadeecaan ay noqdaan si loo helo saadarid markaan waa maxay convenient iyo conformity iyo obedience iyo marku amahay conformity marku waxaa la if we act or behave hadii aan u dhaqna ama aan sameyno due to self control on informal control hadii markaas aan sameyno nafsadeen la xakameeyno ama si ahayn qaab informal ahaan aan isku xakameeyno waa conformity waa wax waafaqsa sharci la sameeyay nugaanu ku xad gudbin anaga is xakameeynay mar qaar aad dacwada soo gashaday waxa asmoono kale meeshi maxkamaddi wax la aadi lahaa ay igles xaliyan minus markaas ay tii ayga ahaa wixii waafaqsana sharciga sameeyay sharci markaa waxa loo baahan yahay oo kaliya haddii dadka isfahmi waayaan ama qalad ka soo jiro u fi act or behave haddii aan u dhaqna ma aan sameeyno due to formal control it's obedience oo markaas ay tii wax walba oo qosay sharciga ama loogi lagu dhaqmana waa adoo aad daacay sharciga adoo aad daacay sharciga waa wax sharciga waafaqsana sameeyay amina aad daacay sharciga wixii ku soo bax markaas ay tii aad raacdid example waa gimaada markaa health extension workers qolo yinka shaqaalaha caafimaadka baahiya conformis waxay waafaqsiin to the behavior dabeecadaha of the people dadka in the countryside reer baadiyaha ah inta badeeto ay
markaaniti waa inay waafaqiyaan isku dayaa markaaniti oo ay fasi kasta noqoto shiis obedience waxay ayagana ay waxay adeecayaan ama ay markaasi tiin ay adeecayaan waxyaali yiraahdo to the head of the health extension workers. Markii loo tago ama wax loo sheego qofkii markaasi tii hogaamiye u ah adeecayaan markaasi tii way raacayaan warkooda low and associate. Low iyo associate waa art waa waxqabad interrelated ama isla xiriira mar walba cilaaqaad leh waay wax markaasi tii cilaaqaad leh wax isku xiran waa macnaha interrelated waxa la wax isku xiran waa markaas low of the formal social contract associate low markaani tii waa loo formal ah waay si toos ah ama rasmi ah loo xakameynayo bulshada waay some violation of the norms waxyaala qaar oo marka violent ku ah ama shaqaaqa ama rabshado ku ah caadooyinka iyo values dhaqamada are dangerous to the society waxa marka aan la sii ku yihiin bulshada xaggeeda or to the interest of the authority ama say ahayn waxyaalaha markaasi tii xiiso ay u qabaan dadka madaxda ah dasaas darteed markaan they are included into the laws waxa marka ka mid ah markaan in la helo law ay markaan inay ku lug lahaadaan ay sameeyaan marka laws marka maxaa la dhahaa are rules waa rule maad sameeyay by a government dowladda ay sameysay interpreted loona fasiray ama loo turjumay interpreted loo sameeyay markaan loo turjumay ama la fasiray loona fasiray by the court maxkamaddi and backed soo kaleetan ay ku raaceen the power of the state dadka awoodu ku lahaa state-ka sida maamul goboleedyada iyo wixii la midka ah ay ku raaceen sharcigaas in lagu wada dhaqmo wadankii oo dhan lagu wada dhaqo ay ku heshiiyeen ala dhaha markii loo waxaad sameeyay dowladdi soo kaleeta loo turjumay ama loo fasiray maxkamaddii maxkamaddii ogolaatay ay dhahday maamul goboleedada ha loo gudbiyo oo ayagana ha sameeyaan baleeto ha fiiriyaan ay ku taageereen waa lagu dhaqmi karaa waxba kama qabna ay dhaheen kaasa marka waxaa loo yaqaanaa loo tusaale waxaa kamid ah markan tift oo kale dadka xatooyada sameeyo wixii lagula dhaqmi lahaa la soo qoray ama tuugnimada qabas oo yaqaan maada dadka oo markaas dilka sameeyay maadarka markaan itii killerka farq yar u dhaxayo killer marka waxaa la dhahaa dadka markaas itii dhiig dadka keeno maadarna marka waxaa la dadka waxyaalaha noocyada kale dadku u dilo waa dil laakiin labo goorba dad nafsi dad dhaafiyan dad dhiig gali iyo dad oo dil aad sameeyo waa waxay doonaan kugu sameeyaan raab kufsi dadka sameeyo oo inta badan GBV-ga halistu ku waa dadkaas itti markaan itii kufsi inta badan sameeyo waa dad dhaqan kaleeto wato ETC wixii la mid ah RCS oo ku aad aad u daran aran acceptable norms and values waa wax markaas ay tii dhaqan ahaan ee qiimo ahaan qiimka bulshada xaggooda ay kaleeyihiin wax dhaqamadaas tii aan la qaadan karin ah the society treats such behavior by formal laws sadarta markaas loo aqbtiro waxaan loo baabiyo waxay sameynayaan markaan inay ku daaweeyaan qaab ah formal laws sharci markaas u yaalo u degan qofkii waxaan sameeyay waxaana lagu qaadaa la dhahay taasa markaas ay tii lagu dhaqa laguna baabiyaa insha Allah shirkeeni qaybti koowaad ee topic 4 halkaas aan ugu dhamaaday hadoo ila yiraahdo insha Allah qaybti kale to xigu aan u gala doona inta aad soo dhaafnaa hadii wax su'aal jira waan soo dhibinaa hadoo ila yiraahdo insha Allah ta'ala fadlan hadii aad qof kuusub channel gaana subscribe saar sidoo kale nagu soo biir gambareel ku furo sidoo kale saaxiibadaadi la wadaag si ay ugu faa'iideystaan casharkan assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh